بسم الله الرحمن الرحيم وعن داوديال كسو دبادا قبناها حقيقة وراركا عالمكا iyo Soomaaliya qodobada aan ku qaadal dhigi doonana hadii ee barraali oo ka noqdo waxa qayb ka noqonaya sidaad markaasi ku arki kartaan muuqaalka nin in muddo la raadinayay runtii hadii aan kaamirada soo dhaweeyo sida halkaas aad ku arki kartiin nin in muddo markaasi la raadinayay oo waqtigan lagu guuleystay dalka Mexico gebi ahaanba markaasi in laga qaarijiyo ciidamo gaar ah oo Mareykanka uu diray ayaa la sheegay waqtigan in si gooni ah markaasi ugu ugaarsadeen muxuu ahaa qofka isaga talaabo nooc ayuu ka geystay dalkaasi Mexico muxuu ka shaqeyn jiray qubanahan ayaa markaasi ku daawan doonta waxa sidoo kale aan idinku soo gudbin doona hadii barraali uu ka noqdo madaxweynihii hore dalkaasi Suuriya Bashar al-Assad isagana waqtigan wuxuu wajahayaa marxalad kale isagoo magangeliyo muddooyinkii ugu dambeeyay dalkaasi iyo waliba aan markaasi dalalka geeskaasi oo isna markaasi ka heystay taasoo u muuqata waqtigan in la cusubay in loo soo gacan geliyo dalkiisa dib loogu soo celiyo kadibna la toogto hadaba maxay tahay ruushka ma ogolaan doona maadaama halka uu joogo ay tahay meesha uu isaga markaasi ruushka uu magangeliyo hore uu ka helay markuu dhibaatooyinku halkaas ka geystay waan isla eegi doonaa waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa ka socda geeska Sacuudiga iyo dalal fara badan oo ay qayb ay ka yihiin sawirka aad ka arki kartiin Sacuudiga عندنا مركز محاكا سعودية جيسك أفريقيا حاجة مركان أورسية حسد وإكتاجنته قبلك وحنسلي أجي دونا سعوديين قدام بي وحيابها أنتوا قبضن والباهين تو إيكا قرائيين المبارك وإسنا مركزي كوسابسن مريكان كا أو سألك إسنا مركزي أو بحالي قرشها يولي بتلابوين كوقتها لوضو وحنسلو كالسلي أجي دونا كوريا الوقوي طبعا هذا أركتان إيانا حسد هذا إركا يسكسي شريريسا waxaan markaasi iyadoo Kuuriyada waqooyi waqtigan June on markale uu isna damacsan yahay in uu talaabo kale culus uu ka qaadi doono qodobadaasi waliba waxay nagu soo kordhayaan rabnaa inaan ku qaada dhigno markuu ugu horeysa saaxiibada idin karante ciidamada nagu tuura janarka subscribe saara oo like-tana saaxiibada hore inoo joogo dad far badan in tusaysaa naga xasdan marka la Ramadaan Kariim waa maalintii lixaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan waa 23 bisha 2026 qubanaheena maanta waxaan ku bilaabi doonaa hadii barraali uu ka noqdo dalka Mexico waxa uu wajahayaa xaalad qalalaase oo aanan hore markaasi loo arag iyadoo markan waqtigan ay gaartay wadooyinka waaweyn ee dalkaas in gebi ahaanba la isku toogto kadib markii howlgal gaar ah ay markaasi lagu dilay hogaamiyihii ugu sareeyay kooxda daroogada waqooyiga America Alex nin la yiraahdo oo waliba ka shaqeyn jiray daroogooyinka iyo waxyaabaha la midka dalkaasi keen jiray Al-Anjo ninkan oo hore markaasi qayb ugu ahaa in muddo ana la raadinayay sida markaasi magaciisa dhammaystiran ay ku sheegeen Nanos Organization Centertis oo ah madaxa markaasi kooxda oo aadka markaasi loogu baqo gudaha Mexico ee Chilson News Center la yiraahdo Alexon ayaa markii ugu horeysay ku dhaawacmay howlgal ka dhacay isagoo markaasi dhaawacan shalay la gaaray mid u geeriyooday walibana ay keentay in ay dilaan ciidamada Mareykanka kadib markii la helay waxaana sidoo kale ay bilaabeen in ay markaasi dabaqada siyaan wax kasta oo markaasi ka hor imaan karana ama ku jira qormada diyaariyadaha xurmooyinka dawladaha iyo waliba sidoo kale goobaha shidaalka bakteeriyada noocyo fara badan leh al-umum taasi oo lagu tilmaamay in waqtigan gebi ahaan xaaladiisa lagu soo gabagabay saacadii ugu dambeeyna muuqaaladiisa runtii social media aad ay u haystaan haddii aan idin tuso mid ka mid ah iyadoo markaasi meelaha kaalinta shidaalka lagu gado dabcan saad ka arki kartiin oo muuqaalkan haddii aan hortiisa idin fasiro waa xilliga marka ay waxaas dhacayeen saad arki kartiinba mana jirto hadda wali wax kale oo talaabo ay qaadeen maanta runtii aad ay warbaahintu u hadlaysaa ninka kaasi aad u jeedaan waana sababta ugu weyn ilaa hadda wali talaabo aynan u qaadin saad ka arki kartiin dhammaan muuqaalada kala duwan ee laga baahiyay walow aan wali si sax ah loo sheegin laakiin waa sidaad ka arki kartiin dhamaantoodba waa isaga ayaa laga keenay ma jirto ilaa hadda wali talaabo kale oo cad oo Mexico ay ka gaadhay laakiin waxa la warinayaa in ilaa haddan ay jiraan team kale oo isaga waliba xulufaysi lahaa ee si aad markaas u raadana gaarigaas aad u jeedin waa mid isaga saarna sida ay markaas tabinayaan warbaahinta Al-Jazeera iyo waliba CNN iyo warbaahin badan ayaa dabcan bixinayso macluumaadka la xiriira ninkan iyadoo in ka badan muddo dhowr sano la raadinayay walibana u muuqato in waqtigan ay si weyn ugu guuleysteen wixii ka soo kordha qowanaashan kale yan dabcan idin ku qaada leedoona dhinaca kale wasiirka cadaaladda Suuriya
marshaaz alweysni la yiraahdo ayaa isna markan u sheegay warbaahinta Al-Jazeera isagoon markaasi inay codsadeen in markaasi loo soo gacan geliyo madaxweynihii xilka laga tuuray Bashir al-Assad in markaasi dadkii kula jiray nidaamkiisa ama xukunkiisa ee ku lugta lahaa dambiyadii ka dhacay Suuriya Bashar al-Assad oo ku sugan Ruushka oo halkaas oo ka helay magangeliyo ayaa waqtigan aad isna xaalad culus u soo foosartay oo walibana lagu tilmaamay in saameyn ay ku yeelan karto hadii aanan laga hortagin xulufaysigiisa ka dhanka waliba laga baqdin qabo in gabiyaha markaasi lagu dilo ama markaasi lagu weeraro taasi oo la sheegaya in ay u soo gacan galaan walibana ay u keenaan iyadoo oo la tilmaamayo in ay adag tahay in la keeno ama la soo qabto oo walibana la soo dhaafiyo halka isaga laakiin ma cadda ilaa hadda qorshaha inkastoo sawirkiisa si weyn ee social media-sna uu imaaday saacado un kadib markii la baahiyay warbaahinada waaweyn ayaa waliba maqaalka qorayo oo dabcan marka wareysigan uu baxay sabaabo kala duwan markaas loogu qaada ligay dhinaca kale isna kulli waan arki doonaa wixii ka soo kordha maxaa ka socda hadaba xaaladda gobolka Geeska xageesa waqtigan markaas kororka xiisadda ay ka taagan tahay dalalka gobolka toddobaadkii hore wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda Sacuudiga Walid al-Max ayaa isna markaas u safray Asmara lana kulmay markaas madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo maanta markaas ay gaareen magaalada Addis Ababa halkaas oo ayna wada hadallo ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Ethiopia John Tims iyo waliba sidoo kale wasiiro kale muddo ka yar bil gudaheed ayaan markaas tani imaanaysa saddexdan wada hadal dhaxmar karo ama saddexdan mas'uulba hadallada ku dhaxmaray magaalada Addis Ababa iyo waliba Riyadh taasi oo u muuqata waqtigan in saameyn xoogan ay abuuri karto saddexdan toddobaad ee markaas ugu horeeyay wasiirada arrimaha dibadda Ethiopia iyo waliba sidoo kale kan Sacuudiga iyo wasiir kale waliba kulamadooda kala duwan ay u safrayeen Riyadh halkaas oo markaas ay kula kulmeen dhigiisa Sacuudiga iyo waliba saraakiil kale oo yana wada hadalla markaas gobolka ay kula yeesheen oo qosay waliba sidoo kale toddobaad on ka hor wasiirada arrimaha dibadda Sacuudiga Faisal bin Farhan ayaa isna markaas tagay Addis Ababa oo isna kulan ula yeeshay wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo waliba waxa muuqata waqtigan xulufaysiga siyaasadda gabiyahan inay soo ururayso oo waliba talaabo adag la qaadi doono hadaba wixii kale oo ka soo kordha qubanayaashan kale nagu qaadan dhigi doona waa naga taas barnaamijkan qubanaha xaqiiqda wararka caalamka ee Soomaaliya kala socoteen saaxiibaad ciidamada nagu tuuro channelka subscribe gareeya oo like tan saaxiibada Ronald Johan naga hakaranina meel dhan gaarsi waad ku maasantahay ila dhamaadkan hadda la soo gaartay